halkan waa barta wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aad daawan doontaanna dhowaan waxaa ka mid noqon doona xidhiirka hoose ee u dhexeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo finland soomaaliya oo xumaaday, guddigii loo xil saaray dhallinyaradii loo qaaday eritriya oo shaqadii ilaa iyo hadda aanan bilaabin, ra-iisul wasaare Roble oo ku adkaystay inuu tago garbi heer iyo maamulka Jubbaland oo arrintaasi ka carooday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato subscribe inoo saar YouTube-kayna barta wararka, asxaabtaadana u sheer garay muuqaalkana like inoo saar si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waagaag haddii aynu ku bilowno ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cirro iyo madaxtooyada Soomaaliya uu khilaaf soo kala dhex galay ka hor doorashadiisa. Xogaha la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Cirro iyo finland Soomaaliya uu khilaafkoodu yimid kadib markii guddigii lagu sameeyey baaritaanka ay ka dhex arkeen magaciisa 67 xubnood ee mucaaradku ay gudbiyeen, waxayna markaas kadib ay aamineen inuusan soo laaban doonin oo laga saari doono iyo in haddii uu soo laabtana uusan xilka heli karin kadibna ay xiriirka u jareen. Sidoo kale xubno ka ag dhadhow madaxtooyada ayaa waxa ay sheegeen in marar badan uu xiriiro kala duwan la soo sameeyey Cirro intii baaritaanku uu socday, aysanna ka jawaabin wicitaankiisa iyagoo rumaysnaa inuu ku biiri doono xubnaha laga saarayo guddiga ee liiskooda la gudbiyey. Si kastaba ha ahaatee, Cirro ayaa waxa uu si lama filaan ah kaga badbaaday xubnihii la tuuray, waxaana kadib olole u ogolaaday inuu noqdo guddoomiyaha isaga oo aanan isku hallayn finland Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale waxay intaas ku daraysaa in Cirro doorashadiisa ah guddoomiyaha guddiga ay ka dambeeyeen xubnaha ka mid ah golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Si gaar ah waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, inkastoo markii dambe madaxtooyada Soomaaliya ay taageero ku dartay markii ay dareentay inuu guuleysanayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaana la sheegay inay aad u taageereen doorashadii guddiga oo ay ku soo baxay Maxamed Xasan Cirro oo horay xilkan u hayay aadna ugu ag dhowaa finland Soomaaliya balse markii dambe xiriirkooda uu xumaaday. Sidoo kale guushiisa ayaa waxaa la sheegay inuu door ku lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani, oo isaguna sidoo kale warar soo baxay ay tilmaamayaan inuu dhowaan shaacin doono inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Cirro iyo xubnaha kale ee guddiga uu isagu ka mid yahay ayaana arbacadii waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waana musharaxii ugu horreeyey ee guddigaasi la kulma. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana guddigan waxa uu kula dardaarmay in si cadaalad ah u hufan ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed islamarkaana aysan meel u janjeersan oo doorasho nabdoon islamarkaana wadar ogol ah ay ka hirgeliyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa dhowaan waxaa loo doortay guddoomiye inuu noqdo Maxamed Xasan Cirro, kaasoo ku guuleystay Liibaan Xasan Maxamed Liibaan Shuluq oo isaguna lagu xanto inuu ahaa mid ay wataan golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Intii ka dambeysay waxaa soo baxayay warar kale oo kala duwan, kuwa oo sheegaya in Maxamed Xasan Cirro oo aad ugu dhowaa muddooyinkii ugu dambeeyey finland Soomaaliya uu xiriirkii kala dhexeeyey aad u xumaaday. Guddigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo u xil saaray baaritaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritriya ayaa waxaa xoga soo baxayay sheegayaan inaysan weli shaqo gelin. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in guddigan ay la kulmeen culeysyo dhanka finland Soomaaliya kaga imaanaya kadib markii lagu wareejin diiday xogta dhallinyaradaas, halka warar kale ay sheegayaan in dowladda Eritriya oo fulinaysa codsi ka yimid farmaajo aysan weli aqbalin in guddiga ay shaqo galaan ama ay wax xiriir ah la soo sameeyaan dowladda Eritriya. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in dowladda Eritriya ay baaritaanka carruurtaas iyo xaaladooda ku xirtay in la siiyo lacagihii lagu heshiiyey iyo tababarkooda, taa oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay filayso inay bixiso dowladda Qatar balse lacagtaasi bixitaankeeda ayaa waxaa diiday dowladda Qatar. Guddiga ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, mana jirto ilaa iyo hadda waalid, mas-uuliyiin iyo hay-ado kale oo ay la kulmeen marka laga reebo in qaarkood oo wasiiro ah loogu yeeray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya si arrintaas wax badan iyagu laga ogeysiiyo. Markii la magacaabay guddigan waxaa jiray qolaallo ay soo saareen mucaaradka, kaasoo ay ku sheegeen inuusan ahayn guddi madax bannaan oo ka warramaya xaqiiqda carruurta Soomaaliyeed ee ku maqan dalkaasi Eritriya, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha waddankaasi. Waxaa isi soo taraya cadeymaha caalamiga ah ee ku aadan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritriya, kuwa oo la sheegay inay ka qayb qaateen
dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhowaan waxay dalbadeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isxasilo mar dambana aan loo ogolaan inuu dalka xil ka qabto sababo la xiriira ku takrifal awoodeed iyo sida uu ku halligay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalkaasi Eritrea kuwa uu muddooyinkii ugu dambeeyey. Warar soo baxaya ay sheegayeen inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee dowladda federaalka Itoobiya la gashay jabhadda TPLF ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi. Ciidamada dalka Eritrea ee dhankooda ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ayaa iyaguna waxaa lagu eedeeyey inay geysteen ku takrifal awoodeed iyo in sidoo kale gobolkaasi ay ka fuliyeen arrimo ka baxsan bini'aadnimada iyagoo kufsiyo u geystay tiro haween ah oo ku sugan gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay marti gelinaysay banaanbaxyo loogaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya taa oo lagu eedeeyey in si qarsoodi ah dhalinyaradaas ay ku geysay gudaha dalkaasi Eritrea islamarkaana inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya. Hooyooyin fara badan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isugu soo baxayeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwa oo iyaguna aad kaga soo horjeeday falkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed lagula kacay iyadoo markii hore dhalinyarada loo sheegay in loo qaadayo dalkaasi khatar oo tababar lagu soo sii doono balse laga dejiyey magaalada casmare ee dalkaasi Eritrea. Dhalinyaradaas ayaa qaarkood oo dhowaanahanba soo hadlayay waxay sheegayeen in hadda xaalad aad u xun ay ku haysato xerada lagu tababarayo ee ku taala gudaha dalkaasi Eritrea. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay baaqyada dabajooga ah ee loo jeedinayo madaxweynaha muddaxeedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa oo loogu baaqay inuusan mar dambe isku soo sharaxin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka mid ah ubaxa Soomaaliya uu ku wareejiyey dowlad muddooyinkii ugu dambeeyey xiriir aad u wanaagsan aan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhowr mar waxay ku taliyeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan mar dambe noqon musharax u taagan inuu qabto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayayna waxay ka dalbadeen in Farmaajo mar dambe aan loo ogolaan inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Raable ayaa waxa uu socdaal uu ku tagayaa magaalada Garbaheere ee xarunta gobolka Gedo iyadoo maamulka Jubbaland aysan arrintaasi raalli ka ahayn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Raable oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo ayaa ka biyo diiday soo jeedino ka yimid hoggaanka ismaamulka oo ahaa inuu ka baaqsado socdaalkaasi. Sida ay sheegeen ila wareedii xogogaa leh wadahadaladii madaxda maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Raable ay ka yeesheen baaqashada socdaalkaas oo qabsoomay in ugu yaraan laba jeer ay ku soo dhammaadeen natiijo la-aan. Xoga soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Raable uu ku adkaystay inuu doonayo inuu tago meel walba oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Arrinta safarka ah ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland kaa magaalada Kismaayo Khamiista ay ku yeesheen wasiirada maamulka Jubbaland. Raable iyo Axmed Madoobe ayaa kulankeeda ay yeesheen waxa uu ku soo dhammaaday isfahamwaa mar kale ayayna is afgaran waayeen. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaan weli si rasmi ah uga hadlin socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Raable kaasoo dharbaaxo ku noqon doona qaabka hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu heshiiyeen in loo wajaho qadiyadda gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya. Madaxda Soomaalida ayaa horey isugu afgartay guddi heer wasiiro ah oo dowlad goboleedyada dalka in dib u heshiisiin ay ka sameeyaan magaalada Garbaheere isla markaana dadka deegaanka ay soo xushaan cidda u noqonaysa guddoomiyaha degmada. Si kastaba ha ahaatee, jihada cusub ee uu qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Raable ayaa la rumaysan yahay inay tahay in dib u dhac horle ay ku keenayso doorashooyinka la filayo in waddanka Soomaaliya dhowaan ay ka qabsoomaan, waxaana sidoo kale hubin la'aantii ka tagneed cadayn nabadeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Garbaheere Xasan Sheekh Cilmi ayaa waxa uu sheegay inuu xilka wareejinayo markii la helo hal sabab oo taa uu ku sheegay in soo afjari karto muranka siyaasadeed ee ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiye Xasan waxa uu tilmaamay in marka uu la kulmo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Raable iyo guddiga loo xil saaray xal weelista Garbaheere si doorasho nabdoon uu xilka ku wareejiyo halkaas ay kaga dhacdo. Xasan Sheekh Cilmi, guddoomiyaha degmada Garbaheere, ayaa waxa uu shaaciyey inuu ka fogaanayo in dib u dhac dhanka doorashada ah ay dhacdo iyadoo la xallin karo caqabadaha iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee hadda taagan. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyey 2020, gaar ahaan sanadkan cusub ee 2021, waxaana si gaar ah u xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland bilihii
جنايه فبراير ايه مارسو وحاونا قاري ان دقال توسا ودحمر عيدا مدى دولة فدرالكا صوماليا كوا ولقا قادي مقالدة مقدشو ايه كوا كلاو الاسو عدي وزيركي وري امني قمام الكجوبلان عبد الرشيد جنان او دولة فدرالكا صوماليا اسكسو ديباي افريا لباتن كي مارسو ايه ساند كان ينكو قدي جرن ايه لباتن كوي لباتن قبل كجدو ايه كونفورتا صوماليا ايه دوان وحاكد عاي دقالو دحيا عيدا مدى دولة فدرالكا صوماليا مدوين كيو قدن بيه الكاسي كدا بوليسي ايه عيدا مكالي ايه كترسن kuwa maamulka Jubaland waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada ciidan ee dirirta dhaxmartay iyo dad kale oo shacab ah oo ku sugnaa deegaanada maamulka Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya oo markii hore dagaalkaas uu ka bilowday waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad na soo booqato subscribe noo saar oo gambaleelka furo asxaabtaadana u sheer garay